السلام عليكم كسو دو اوتكار 2007 وها اوتكار ديسينك لوغو جيليه هاي ادونكا اوتكار 2007 كورس كورس كان وادوغو برين كرتيد واخ كاستو ادوغو باهانتahay ان اد نوقوتيد بروفيشنال اوتكار ديزاينر حرفنا سراوله سمينتا ديزاينس كيان اشقدها نوعيده كلا دوون انت ان كو غوجينا كورس كان وحان كو بران دونا اوتكار ديزاين انجينير انغو كبلاو دونا from zero to advance inagoo ku baran doona qaab project based ah kuna dhisi doona nashqadaadu xiiso badan course-ku waxa uu ka kooban yahay 3 section section-ka koowaad waxaan ku baran doona qaabka aynu heli doono software-ka iyo halka aynu ka heli karno qaabka markaas aynu computer-ka ugu shubi doono haddii ay tahay markii kugu horeysay outcard design-ka section-ka labaad waxaan ku baran doona ama ku qaadan doona tools-ka iyo sharaxaadahooda kuugu badan la isticmaalo inagoo u dul istaagi doona one by one sida line polyline trim extend iyo offset inagoo sidoo kale ku baran doona sida joiniska elipska circleska uu markaas u leeyahay outcard sidoo kale baran doona shaqooyinka ay qabtaan iyo wax kasta oo uga baahan tahay tuuriska ugu shaqada badan inagoo markaas ku soo gabagabeyn doona projects aad u xiiso badan oo markaas noqon doona course-keena qaybta labaad section ka saddexaad oo markaas noqon doona section ka ugu xiisaha badan oo markaas noqon doona small project kadibna anigu si gudbi doono hero to big project ugu dambeyna waxaan u adeegsan doonaa waxa loo yaqaan plot oo aan ku soo bandhigi doono kuna soo saari doono nashqadaha aanu sameynay haddaba course-kani waxa uu diyaar kuugu yahay platform-ka waxbarasho ee Mahandis Academy ka faa'iideyso oo hore isku diiwaangeli oo noqo injineer la jecel yahay dhisaynadiisa oo iskii u shaqeysta shirkadahan oo shaqeeya.